kadib markii aynu warbaahinta istaa aynu ka baahinay qoys agoon oo shan caruur ah oo ku sugan xaafada ICF ee magaalada Wajir ayaa waxa u soo gurmaday dhamaan umada Soomaaliyeed ee qeyrka jecel ee dhaqaalaha caruurta u soo xarooday ama lacagta umada Soomaaliyeed ee qeyrka jecel ay u soo gureen waxa ay xilligan ganta 510,000 oo lacagta dalkani Kenya sidoo kalena 200 oo dhagax ayaa walaal qeyr jecel oo muslimiin ah ay u fududeeyeen inay u dhisaan sidoo kale raashin oo muddo dhowr bilood ay isticmaalayaan waa soo gaarsiyeen waxa raba inaan idinla wadaago dareenka qoyskii shalay baahnaa aan idin soo bandhigay agoonta cunugyaha dhib sheeganayay ama dhibkiisa ugu badan uu ahaa cunugisa qeyrka ahaa dugsiga ku jiray quraacda aanan haysan waxaan rabaa ugu horeyn inaan baxnaga dareenkiisa idinla wadaago dareenkeeda farxad weyn ayaa iga muuqata alxamdulillaah shalay ilmahan dhib sayid ay qabeen maantana waa way farxad weyn raashinka baal kasta laga keenay mana raashinka lacagta wax kasta guri 200 waa nolol ishayaa lacagtii kulli raashinka alaabta kulli waa nolol keenay alxamdulillaah muslimiinta meel kasta joogaan ba ilaahay ha u kalmay ee maamakay ee lacagta inaga gudoon mahadsantihiin khayr allah idinka ilaahay in garab gala ilaahay in soo hiiliya waa ku mahadsantihiin waxaan naga sheegay alxamdulillaah shukraan bil caalamiin dhammaantiin allah in kalmay waxaan rabaa sheekh daawud guriye inuu marka duceeyo intii ka qayb qaadatay sidoo kalena bal dareenkiisa isna uu nala wadaago qolaalaha muslimiinta aniga magacaydu waa daawud macalin guli yuusuf waxaan halkan maarta ugu mahadcelinaynaa dadka walaalaha muslimiin dhammaan farxad horta markuu hore ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu watacaala na soo waafijiyey inaan qowskan tabaalaysan aan u dhimaadno ilaahayna sabab noogu dhigay shalay markaan halkan imaadayni sibaan dareemayni laakiin haddana si kale ayaan dareemayna waa farxad iyo bishaaro aad iyo aad ilaahay horta marka ugu mahadinaynaa tuma kadib haddana dadka muslimiinta ee codkayna marka ay maqleen barnaamijkan idaacadaha laga fuliyey siday noola soo danqadeen oo ugu soo gurmadeen aad bay ugu mahadsan yihiin waxaana ilaahay ugu baryayna subxaanahu watacaala walaalaha muslimiinta meel ay joogaanba kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga dhammaan gurmadka ay caruurta agoonta ay u sameeyeen oo ilaahay dirta ugu bixiyeen waxaan ilaahay ugu maartay aan ugu ducaynaynaa inuu ilaahay waxa ay la baxeen maartay khayr ilaahay u ka siiya meeshay ka soo meelka khayr ilaahay siiya wax alla waxa ay la baxeen rag iyo haween dhammaan waxaan leenahay miisaanka xasanaadka maartay ilaahay in kugu kaba maartay ilaahayna in ku dhowro ilaahayna subxaanahu wa tacaala miisaankiina maalinta qiyaamati aad haraysa allah ka dhiga.